mastaaro ee bal maxaa dhacay dadaab maxaa ka dhacay ee bismillaahir rahmaanir rahiim saacadda 6:45 markay tahay ayaa cod bixinta ka dhacaysa ee isgurigu lagu magacaabo Dadaab boarding primary school ayaa ummad bangada iyo gurumo wata ay imaadeen waxay weerareen stationki khaas ahaan stream number 1 marka meeshi waxaa dhacday ummadii meesh ku jirtay staffka dhamaale inay argagaxeen bangada loo qaatay waxa marka dhacday dadka ayaga ay waxay la tageen ee barod bebaski adbaanta lagu sameeyay oo kursiga baarlamaanka mashiinta kimski oo lagu cadeeyay way la tageen marka mashiintii la tageen ee ballot paper-kii way la tageen naxam sidee arintaa ku dhacday sidaad ku warayso ee aniga kulli sawir aad ma garanay maxay yeeli ee waxaan ka warayaa waxaad ka war qabtaan in meel kasta oo adbaana ka dhacay police station walba askari la geeyay khaas ahaan dadka primary school county meeting kan ka shaqnay waan shaqnay waa iskuul aad u nidaamsan hal irid buuleeyahay ma garan kara waxyaalaha noocaas ay ku dhaceen marka yeyhiin dadka qaatay qalabkaas runaanti ma sheegi kara maxay yari dadka wada Soomaali way magac ku qabeel iyo magac ku qoran ma laha lama ka si kara marka arinta dhacday maxaa tilaabo qaadeen hadda tiin gudiga doorashada waxaan tilaabo qaadnay oo laanta amanka aan la askanay oo u sheegnay waxaan joojinay cod bixintii ila waxaalka jawiga uu siiso xaaladu ay ka soo noqotay balse hadda jawigi sida uu si fiican ku soo noqday balse dhibku wuxuu yahay cod bixintii looga tiragalay kursiga baarlamaanka maadaama lala tagay qardaasii lagu sameeyay cod bixinta ma socon karta police station-kaas khaasan marka maxaad ka samaynaysaan lacala haddii sidaasi qalabkaasi uu sidaa ku maqnaado waxaa la samayn karaa waxaan yeelaynaa cod bixinta way socotaa way soo galban doontaa insha allahu markay taale santaga imaada waan jamcin doonaa marka la jamciyo waxaa la samayn polling station-kaas khaas ahaan wuxuu qabaa register voters inta cod bixiyo oo meesha looga tabi galay waxaa la samayn qofka ugu horeeya iyo qofka ku xiga ayaa la fiirin qofka ku xiga qofka horeeya ayaa looga diri polling station-kaas inta cod bixiyo ka dhacay hadday dhacda cod bixintii qofka labaad u heelay markii 450 masalan looga dara oo qofka hore uu gaari waay waxaa lagu dhawaaqay musharax haddii labada musharax ay isu keentana waxaa lagu dhawaaqay in kursiga baarlamaanka election case uu null and void yahay oo lagu noqon doono ma jiraan goobo kale oo rabshado noocaas oo kale ka dhaceen nacam waa jirtaa laba sigaal sida camal weerar baa ka dhacay laakiin waxaan ilaahay ku mahadinaynaa wax la qaatay mana balse waxaa dhacday arrin dadkii warqadii cod bixinta ay ku sameynayeen markii la sii ayuu khalkhal dhacay marka waxaa dhacday warqadii ayaga inta sanduuqyaha lagu ridin ayuu rabshada dhacday waa la arreen naftooda waa arreen qardaasiina lama hayo saaka runtii xandoosheek laba goobood inaan wari la geeyay sida homojo iyo barkin ma la geeyay goobihii sanduuqyada arrinta ayada laanta amniga la soconay security ilaa nairobi aan la hadalnay waxaa noola sheegay diyaarada in la soo diri doono oo la geyn doono ilaa hadda lama geynin ilaa waqti aan ka warsugayaa doorashadu sida iyada ahayd bay ku soconaysaa mise goobahan hadda hakadka galo kale haddii dib loo furo dadku waqti waa lagu dari doonaa inta waqti oo ka baxsatay shacabka waa looga darayaa maxaa ugu baaqaysaa shacabka shacabka waxaan ugu baaqayaa sida sharif aan sheegay in ammaanka la ilaaliyo maxaa sababe ammaan la-aantiis waxa socon kara male shacabka khaas ahaan sharafta leh waxaan u sheegayaa nabadda in la ilaaliyo aad buu